telefishinka S M S Somali T V ayaa qabtay dood ku saabsan cidda mudan in lacag loo aruuriyo ma farmaajo mise dadka abaaruhu ay saameeyeen kadib markii baraha bulshada ay qabsatay dood ku saabsan in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay bilaabeen koox taageersan in lacaga ay u aruuriyaan halka ay jiraan kuwa kale oo gebi ahaanba ka soo horjeeda aragtidaasi oo tilmaamaya in lacagahaasi ay ka mudan yihiin in la siiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed isla markaana taageersan aragtida ah in madaxweynihii hore Soomaaliya guri loo dhiso ayaa sheegaya in Farmaajo 5 sano ee dalka uu maamulayay wax hanti ah uusan samaysan sida hadalka uu dhigay isla markaana uu mudan yahay in guri uu dego loo dhiso maadaama uu tilmaamay in guriga hadda uu degan yahay uu yahay mid kira ah. Farmaajo iyo gurigiisa dadka Soomaaliyeed ee guriga u dhisaaya jeebkoodana ma haysaan, waxoodana kama celin kadhaan, awoodna uma haysaan, dadku iyaga waxooda la baxaya. Guriga yaan lagu mashquulin. Gurigu wax micno ah uu leeyahay. Waa maamuus, guri meel laga dhisaa waa maamuus. Waxa laga yaabaa in fursadda uu haysto Xasan oo kale inay ka sii weynaato maamuuskiisu. Markuu ummadda wax u qabto, ummadda markuu uu mariyo dariiq wanaagsan oo ay ku qancaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan markii maamuusku waa maamuus wey. Waxa soo haray in abaarta iyo dadka haysata uu ka mudayo in guri loo dhisa u faahfaahin. Uma maya, xashaa lillah. Dadka waxay mas'uuliyadda dad baa leh. May, mas'uuliyadda dad baa leh. Mas'uuliyadda dadka abaaraysan ee dhibaatadu haysato in loo qareemo dad baa mas'uuliyaddu hadda ka saaran tahay. Adiga ma soo jeedinayaa waqtigan in lacagahaas loo wareejiyo abaarta dadka loo wareejiyo? Se loogu wareejiyo. Dadku labadaba way bixinayaan dadku, laakiin in system wanaagsan la mariyo weeye. Dadku markii ay madaxweynooda maamuusayaan lacagta kalena waxay ku ridayaan abaaraha, laakiin taasaa la rabaa in la manage gareeyo oo loo helo xal, in la sii kordhiyo oo loo qareemo oo dadkii bini aadamnimada ka shaqayn jiray uu ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku shaqeeyo oo dadkii daraasad lasoo sameeyo oo gobollada iyo siday u kala liitaan iyo dadkii sidii wax loo gaarsiin lahaa in laga shaqeeyo, ma aha in lagu mashquulo madaxweyne dadkiisii maamuusayaan. Tusaale, hadduu ay wax ad hayaan professorka iyo dadka uu sheegay inay aniga hadda wuxuu CBB MBB baa jidha oo iyaduna markii bulshadu ay annagu laakiin dee ma naqaan, laakiin labaduba way baxeen. Marka wax ad markii la hayo waa sax, qofka waa lagu eedayn karaa, laakiin Farmaajo waxyaalaha dadka ay ku doonayaan ama waxyaalaha wax ugu dhisayaan waxa ka mid a, tusaale 5 sano waxaa la qabtay shaqooyin aada u fara badan, waxaa la qabtay in dowladnimada waxyaalaha beyska u ah in la qabtay, tusaale deyn cafintii sanad gudaheed Soomaali oo dhan way ka xoroobaysaa in deyntii 30 sano lagu waday in bannaanka laga dhigo. Hawadii ayaa la soo ceshay oo maanta xor ah oo shaqaynaysa. Baddii baa la dhammaystiray oo maanta xor ah. Ciidankii baa la dhisay oo 18 uu ugu yimi oo dhowr iyo 40,000 maraya. Waxa la qabtay oo kale, waxa la xiftiyey hantidii ummadda oo lagu wareejiyey waa taa ogeyd si hufan inuuna 5 sano aan wax la saxiixin, yacni ma guurto iyo hantidii ummadda ay guud ay. Dhinaca kale, Professor Maxamed Xasan Doob oo dooda ay qabatay S M S Somali T V qayb ka ahaa ayaa waxa uu sheegayaa in Farmaajo ay muhiim tahay xilligan in la maxkamadeeyo maadaama uu tilmaamay in 5 sano ee lasoo dhaafay dalka uu musuqmaasuq iyo sidoo kale isdabanbarin badan sameeyey. Madaxweyne oo fiican ahaa bulshada ayaa sheegi doonta. Bulshaduna ma aha CBP inta yar ee isagu uu lacagaha ugu rida meesha, ma ahne bulshada Soomaaliyeed ee degan isteediyada iyo dalka iyo magaalo madaxda Soomaaliya ayaa sheegi doona. Anigu marka waxaan u arkaa lacagtaas la ururinayo beerinaya caalamka lacagihii mismanagementka oo baxday oo la og yahay maran habaabin inay tahay
waxaan kaloon u jeedaa inay tahay carqaladayn la carqaladaynayo dowladda hadda dhalata ee curdunka la carqaladaynayo. Waana aragnay CBB-yadii waa shaqeeyuhu hayaan, waxyaabaha dhacaya waa wax u baahan in la isxisaabiyo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad u hortaagan. Waxaan markaa anugu aad iyo aad u qabaa wixii la sameeyo maamul xumad ahayd in loo baaritaan baa inuusan mudnayn towtaale, inuusan mudnayn oo ay tahay ninkaa in maxkamad la saaro standard caalamiya, audit standard caalamiyana loo qabto ayaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, doorashadiisa kadib waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacaabay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya arrimaha bini'aadnimada iyo sidoo kale gargaarka, waana sababta keentay in madaxweynaha iyo sidoo kale ergeygaba ay gaaraan qaar ka mid ah gobollada dalka isla markaana ay soo arkaan xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira halkaasi. Balse su'aasha la isweydiinayo ayaa ah, xilligan cidda mudan in lacaga loo aruuriyo ma farmaajo oo 5 sano madaxweyne dalkan ka soo ahaa, mise dadka abaaruhu ay saameeyeen? Maxamed Cabdixasan, SMS Somali TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.